السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كونتو عنو ناكسن داوضيال ميل كستود نقاد داونا يسان با كسو دوادا مركلة يبرنامج حقوقال تضباتكن تضباتكن وحا انوغو مرتيع سعيد دعالة سعيد محمود وكمد قرب جوك ترير جبوتي كنمد عددك باحيدة غار كلت دا غارهان دادك وارغو كمقين هاي قدهان برنامج تضباتكن وحا نكاقاحد لدونا ديرنان تا دادك وارغو كمقين هاي دحقالك بلشدة قيبه كالدوان waxana door badnay in barnaamijka xuquuqaal caawa aan kaga warano dadaalka runahaanti loo lumayay ee dadku aragu ka maqan yahay ee dhinaca ka qayb qaadashada nolosha caadiga iyo waliba isbarbartaaga dadka araga leh ama dadka caadiga ah waxaan filayaa in barnaamijka toddobaadkan ee xuquuqaal dhiirigelin doono runahaanti in badan oo ka mid ah dadka baahida gaar kale guud ahaan gaar ahaan dadka uu aragu ka maqan yahay ee ku nool dal iyo dibadba runaanta waxaan idin saari doonaa intaan barnaamijka ku jirno muqaaladii aad nooga barateen ugu talagalay inaan daawadayaasha aan u soo baahino ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka waa ducaale saciid maxamuud barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaarisay oo soo habaysay faadumo maxamuud iyadoo baan jeclaa inaan hadalka siiyo bal waxay ku darayso araartaasi aan soo jeediyey aad ba maasantaa khadar habeen wanaagsan daawadayaasha nala socda habeen wanaagsan ducaale saciid maxamuud barnaamijkan laba siba way igu qasabtay inaan soo diyaariyo toddobaadkan oo xogogaal aan ku soo qaadano waata koowaad ee in dadka aragtidu ay ka maqan tahay ay naga helaan macluumaad ku saabsan sidii qofkaasi bulshada uu ula jaanqaadi lahaa u shaqaysan lahaa ee uu u heli lahaa dhiirigelin iyo tusaale joogto ah waa talabaad ee ducaale oo ah shaqsi jecel markasta inuu dadkiisa caawiyo iyo dalkiisa oo mar hore oo barnaamijyo aan ku kulanay soo gudbiyey oo keenay saacado dadku ay ku eegtaan goorsheegta iyo waqtiga ay joogaan si bilaash ana u siiyey seminaarkii arrintaasi tababarkii ay kaga faa'iideysanayeen maantana markii aan ka warhelay imaatinkiisa iyo in uuna magnaan ku soconin dadka aragu uu ka maqan yahay uu barnaamij uu ugu talagalay uu jiro halka keliya ee loo soo marin karana waxay tahay raadiyaha iyo televishonka jibuuti sidaasi daraaddeed ayaa labadaasi qodob ayaa barnaamijka aan ugu talagalay inaan kusoo qaadano caawa waxaana aan ka wareysani doonaa socdaalkiisa iyo wuxuu ducaale sido iyo siduu u gaarsiini doono oo dacaawa waxaa kaloo warheli doona dadka baahida gaarka ah leh ee reer jibuuti aragtidu ay ka maqan tahay iyo ducaale wixii uu ugu talagalay ayaanu kala gudbin doonaa aad baad faadumo mahadsantahay bal ugu horeyn ducaale bal hadalka aan siiyo ducaale sideed u aragtaa ka qayb qaadashada barnaamijka ee xuquuqaal ee toddobaadkan ugu horeyn aad baad umahadsantihiin faadumo iyo khadar aad baan idin salaamayaa aad baad umahadsantahay sida barnaamijka ay ugu soo casuunteen run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka xuquuqaal kuna soo yani kusoo bandhigno dadka baahiday qabaan iyo wixii aan u sidno ee ilaahay insha allahu tacaala intii ilaahay igu talagaleen gaarsiino marka aad baan runta ugu faraxsanay inaan kasoo qayb gal caawo aad baad umahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aad nasiisay bal waxaan horta ugu horeyn isku dayi doonaa in qormadaasi faadumo maxamuud ay soo diyaarisay aan daawadayaasha aan u daarno oo runahaantii ka waramaysa waxqabadka kala duwan ee dadka baahida gaar kale iyo sida ay uga qayb qaadan karayaanba horumarka ee kala duwan ee xilligan casriga ah bal gudoon wacan qormadaasi goor dhowna waxaan iskugu soo noqon doonaa xagga taleefanada oo aan daawadayaasha u furi doono ee taleefanka oo wixii talo iyo tusaale ah aad barnaamijka aad kaga qayb qaadan doontaan ee gudoon wacan ducaale saciid maxamuud waxa uu ka mid yahay dhallinyarta reer jabuuti ee qurba joogta ah waxa uu sidoo kale ka mid yahay dadka baahida gaarka ah leh ee aragtidu ay ka maqan tahay waxa uu yahay shaqsi markasta ku dadaala inuu dib u soo eego oo uu soo xasuusto dadka baahida gaarka ah leh ee reer jabuuti gaar ahaana kuway aragtidu ka maqan tahay maadaama isagu uu helay fursado fara badan oo uu ka faa'iidaystay duruuftuna ay geysay dalka dibaddiisa wuxuu isku dayaa isna intii taalkiisa ah inuu wax ka caawiyo walaalihiisa kale marar hore waxa uu ducaale ku caawiyey dadka reer jabuuti ee aragtidu ay ka maqan tahay saacado u sheegaya goorsheegta gaar ahaana midhdhada iyo saacaddu waqtiga ay ku abaaran tahay maadaamuu qof kasta u baahan yahay inuu ogaado waqtiga uu joogo maantana waxa uu wadaa barnaamij wax ka caawinaya dadka aragtidu ay ka maqan tahay
هذا واحد نصيده أوله هذا كل السودان يروح على ربع هدي له أنا سمي التوبر وش عن تكوها يو أن ضدك بري يسوي استعمال هدي إن خبرتي الحين وحبوك مدونه وش جيت كده سو جوي مركب واحد ربع أنا برا توبر كان سيو يو معلمين تك أنا لوح برتنا سيو كورسو كسبس كمبيوتر كا يو برنامج كي هدي أنا هدي له يو إسكانر ورقة آخرنا يو هدي له أنا ورقة الهوس لي يو wixii ku qorxaa oo iyo kula dhageysan dadka dhalay moogto ka qalab ay ka soo saadi lahaydaan in markaas si muddo intee leeg baad ugu tala gashay inaad farmasiyada si ku bixiso oo dadkana ay ku anfaco ee wallahi waa muddo kala duwan ee dabcan hadii u shaan eego inta qof ay waxay ku xiran tahay Idris iyo walaalo ay soo diyaariyaan marka een gadaal baan yaani ku ogaan doonaa inta qof ay timaaday yaani baahidan qabta laakiin ugu yaraan waxaan ku tala galay 2-7 hadii lahaydaa inaad soo diri lahaydaa marka dadka sideedu wacyi gelin doontaa si ay uga war helaan imaatinkaaga kullu waxaan jecelahay gaar ahaan waxa ay imika diyaarisato xagga meediyaha waxaan jecelahay inaad saxaafadda iyo aan kala shaqeeyo si aan dadka wacyi geliyo ay dhageystaan wasaaradaha ay qusayso ururada ay qusayso iyo gaar ahaan iyo waalidiintu jecelahay runtii inay kuna qaybto ka qaataan wacyi gelinta moogta restorotic oo aad cunto dalbanaysid maxaa samaysaa restorada kala duwan halka marka joogno halka marka joogno marka halka aan joogo da waxaan leeyahay farti braille-kii waxa jira ka indhaha lagu tala galay oo aan akhrisanaad meeliga wax meesha yeel halka laakiin walaan yar oo dadow balay haadir markaas 10 iyo 6 iyo 12 waan noob yaa kulli 3 waan cusan kaas way qoranta cunto kasta halka ay waxay tahay lagu sheegaya laakiin dumcan runtii imi ka yitaa halka mid waxaan jecelad madama dawada ka waxba ka maqla laakiin waan jumbo waa waru hayd waan waa cuntooyinka dabcan weydiya cuntooyinka rabada waan weydiya marka waxaan jeewti joogay markaas ayuu kanaan laakiin halka hadda waa lagu sheegaa da sokortiida milixdeeda ee bisbaaska iyo kasoo kubray service garna waa laan hayd mooto runtii aad u habaysan ee qofka aragtay ma qatay de ma shokadi baa loo soo dhigaya waa loo sharaxay miiska oo fadhiyo bidixda waxa ka yala shokadi iyo xaga midigta midida ka taala serveedku ku horiyay ayuu miiska oo fadhiyo maana yimid halka raki wala ku sheegayo halka wana raadiyo aan ka daraadeen meesha ka bilaabayo halka laakiin way habaysan tahay meesha laga bilaabayo iyo waa lay sheegay ha sawta wax xasuusta markaan shalay soo dhufay dadka wax la marinayay control isa la marinayo booliska xog baaray laakiin aniga iyo xaaski carruurteeda wax albaab gaar ah naga furay qolo gaar ah shanadii waa noo qaad marakiina qawo ka raxbadlaa wax hata barta bal igu sameeyeen waa ixtiraam gara lahayd mo waxa la isku dayaya qof kasto oo bidii aadan nool inuu na dareemin ba dhibaato qabo asaas waa sharci wadanka kuma taa wadanka kasto hadii aad tahay qof aragtidu ay ka maqan tahay maaha in aad gacmaha laabato waa ta Soomaalidu tiraahda qofka indhahala waxa ka daran qofka qalbiga ka indhala sidaasi daraadeed qofku hadii aragtidu ay ka maqan tahay wuxuu sameysan karaa nolol wuxuu la jaanqaadi karaa qeyrkii bulshaduna waxa laga maarmaana inay u fahanto inuu qofkani yahay qof kamida iyaka Idris adigu qurbajoogna waad ahayd Jabuutina waad joogtaa mas'uulna waad tahay bal intaas oo dhan oo marka qurbaha la eego iyo marka Jabuuti la eego iyo ka mas'uuliyad ahaan marka la eego waxa taa nin mas'uul oo dhinac kale wasaaradda waxbarashada mas'uulka waaxda dadka baahida gaarka ah leh bismillaahir raxmaanir raxiim kulleyba sharaf bay tahay inaan sida aad tilmaamtay aan ahay saaxiibka koobaad ee Jabuuti uu ku leeyahay dadka baahida gaarka ah siiba ducaale ambaad ka u dhigtayba inaan safiir amba goob joogaha amba qof matalaya dadka baahida gaar kale ani sharaf bay horta ay tahay ilaahay waxaan ka barayaa inuu iga dhigo qof si wanaagsan u matal mas'uuliyadda amba qofka baahida gaar kale qurba joog haduu yahay iyo dee Jabuuti marka uu joogaba kullayba wax way u dhaxeeyaan oo sida aad tilmaamtayba anagu dibadda waxbarasho ahaan waan u joogi jirnay sidau ducaale hadalkiisa mar walba uu u dhigayba
qofka baahida gaar kale kelmad yaaba ayaan kala soo baxayo qofka baahida gaar kale ee yurub jooga amba wadanadaas oo horo maray ku nooli uu ilaawayo inuu baahi gaar leeyahay waa wax qaali weyn marka uu iloobayo de waxa keenay inuu iloobo inuu qof baahi gaar leeyahay adeega uu helay ayaa keentay inuu iska iloobo isaga dhanba oo xusuusan waayaba inuu ka duwan yahay dadka kale ay maanta wadanada dunida saddexaad badankoodba waxaa keenaya inuu qofku mar walba baahidiisa gaar kale uu xusuusto wax kale xataa haddaa la waayaba tilmaan baa looga dhagayaaba oo makii indhahalaaba halkan marayay makii dhagahalaaba halkan fadhiya waaba tilmaanba oo de xusuus hadduu isku dayinha isagu waxbarasho awoodi danba aqoon awoodba inuu isiloogsa way loobi karaynba tilmaantii iyaba kaal yaalaha ku caafiya iyo maxay iyo isagiibaaba de waaba wax yadu joogo un hadaya jeeraada taasi ayaa keenaysaba isa iyadoo meel kale loo gudbinba inuu tiiba iloogi waayo marka anagu barnaamijyada dee aan dadka baahida gaar kale aan ku dadaalayno inkasta oo mar walba aan idhaahdo weli halkaan u baahnayn ma joogno mana gaadhina laakiin qaybo ka mida deyntii itaalkayaga aan isku dayayno inaan wax ka qabanay way ku jirtaa sidaaad sheegtayba sidii waxbarashada loo soo gelin lahaa maalmaha dadka ay u qoondeeyeen waaxyaha dunida jiri in la xuso xus kale de waa xusuusin dhibaatada ay leeyihiin in la xusuusiyo caafimaadka sidii wax badan looga qaban lahaa oo haddii caafimaad bilaasha loo heli lahaa iyo haddii adeegyada ay adeegsanayaanba loo dhib yarayn lahaa adeeg kasta oo nolosha ka mida sideeba bal haddaa qofkii maanta sidaa uu sheegay iminka restaurant markuu yimaado waad u doondoonu laakiin haddii tababarad loo samayn lahaa oo qof baahi gaara la yimiday inaad u sheegtid gacanta halka bidixda waxaa ka yaalla xagga midigta waxaa ka yaalla dhakhtarkii baa tegaysaa iyo doktaarka gacanta muu kugula soo ordaya inuu irbad kugu jiidaya iyo inuu wax kale kugu sameynaya ma garanaysa in waaba doktaarkii aqoonta lahaa weya waxyaabahaasoo kale haddaa tababaran looga sameyn waxaasaan samayn doonaa waa muhiim qofka baahida gaar kale faraha la galin dhibaatooyin bay sada ku tahay especially adduuna ku arkin marka waxyaabahaasoo kale bal iyaan isku daynaa inaan bal bulshada haddii laga wacyigelin lahaa isagii hadduu dhibaatada qaba in isaga la weydiiyo inuu isaga qof kale loo sii marin ururada iyadu si guud ahaaneedba iyaan isku daynaa inaan sameyn ta ugu weynoo de meesha taalana waa dastuurka amba constitutionka waddanka ka jira ana uu la tacaalo had iyo jeeraale dadkaasi xuquuqda ay leeyihiin marka ay adeeg u baahan yihin ama wax u baahan marka meel gaara la marinaya markii la baaraya si gaara loo baaraya markii waxbarasho ay leeyihiin si gaara iyaga loola tacaalaya qalab isay u baahan waxaan oo dhan dastuurka amba constitutionku inuu de ku tilmaamnaado oo maaragtay uu ku xusnaado waa wax meesha yaalla weeye marka ducaalena waxyaabahaan iskala shaqeyna ee rabnay ina mar walba inaan xoojino waxa weeye howlahaasoo kale siday ummaddu ay mar walba u dareemi lahayd dadkani baahida gaar kale siday tababarada dadka loogu xoojina bulshada hadday tahay iyo qofkii baahida gaar kaleba hadday tahay siday qalab loogu heli lahaa sidee qofkaasi bal dhaqancelin loogu samayn lahaa bulshada iyo dadka baahida gaar kaleba sidee la iskugu soo dhaweyn lahaa waxyaabaha ugu waaweyna mar walba inaan ka wada shaqayno anina aaminsannahayna haddii aan gacmaha isku qabsanno ideelkeenba kolleyba dee hawshaasi qof uun ma saarno qof kasta oo dareemaya inuu taasi u leeyahay ducaale isagu isaga ay si saaray de taasna waxay ka dhigantahay waa jibuutinimada jibuutinimada wax qaali weyaan qof kastana ma dareemo laakiin qofkii dareenkaasi uu ku beeran yahay ayaa dareemaya oo le warde jibuuti anna maxay iga baahantay haddaba barnaamijkeenna waxaa noogu marti ah ama aan saacado waqtiyadiisa ka mida kula soo joognay ducaale siciid maxamuud iyo saaxiibkiisa koowaad ee idris muumin cabdi oo ah madaxa ururka dadka aragtidu ay ka maqan tahay ee reer jibuuti intii aan kula joognay socdaalkan haddii aan nahay bahda xog ogaal waxa aana dhex martay sheekooyin ama waraysiyo kaftan fara badani uu ku jiro waxa ugu jecel ka duuti maado waxa ay ugu yaab badnayd cisho anoo meel fadhiya aniga nin dhegelaa kaba ku marana markaasina dhagaha ma maqlayo ama waxma arkayo markaa kawiisa kalegaasku eka marka
marka meeshan fadhiyan ka soo kaco kamis baaxna daybi xoran maayo laba laba bi qabsan oo buru moogta anaynu jinigu soo baxay mudan wan cararay dadkii waxna nimankay weeyay ugu qosleen labadeedii waxyaabaha igu xasuusta badan bay ahayd waxa kaloo xasuustaa ishan anoo dariiq maraya ayaa lagu shubay safad dhagaxayo wada ku shubta dariiq dekedii markaa waan jeeday dhagaxaati waan jeeday markaas akhir aad dhagaxaanta waan dhahay waan maray maxaad ugu shubtay wariyaha iyo dariiqa dowladda lagu meli adeeg ku taala markaa uga geriyay macama waa isagu uu isla seexsan yahay laakiin ma uga dhibaato u geysanayo waagaga qormadaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka xogogaal ee toddobaadkan oo inoogu marti yahay ducaale saciid maxamuud muuqaaladaasi oo qayb ka ahaa oo wareysyadaasi faadmo axmed maxamuud ay noo soo qaaday uu ka mid ahaa martisharafna barnaamijka run ahaantii aad iyo aad ugu mudan in lagu soo marti qaadana uu mutay bal aragtidaad horta ugu horeyn barnaamijkaasi aan faadmo maxamuud kaasoo diyaarisay bal horta aragti aad ka qabtid mad ka dhiiban kartaa runt waa xasuustaa waa markii harkooy ula kabtay safaadmaan aad igu qoyaan igu xasuus badan laakiin waana runtii aad baan waa barnaamij fiican buu ahaa runtii si fiican uu dhacay laakiin aad baan ugu faraxsan runtii si qurux badan bay usoo diyaa yaa runtii yaan igu dhacay aad marka aan su-aalihii uu gudagal ducaalo waxaad ka timiday dal iyo dad horow maray waxaanad joogtaa dalkaagii hooye maanta jabuuti imaatinkaagana kulley waxaa kow ka ah in barnaamijka aad sido aad ugu talagashay dadka aragtidu ay ka maqan tahay fursadaha aad lagu heshay iyagu aana helin bal habka ugu fudud iyo sida ugu dhaqsiyaha badan eed arrimahaasi u geli doonto si inta noloso hadlaysaba ay ula socdaan barnaamijka oo su-aalaha ugu weydiin karaan maxaad odhan lahayd bal hordhac iyo sharaxaad naga sii waad maadsantay fadhaadmo horta barnaamijka u socda waa barnaamij dhowr qayboodah kala duwan qayb waa wacyigelin waxa ugu muhiimsan horta waa wacyigelinta inaan u sheego walaalahayga jabuuti jooga ee fursadda u helin sida loo nool yahay oan u sheego kuwa la nool yihiinna saa dadka indhaha loola dhaqmo iyo maamulada iyo maamulkii hoos jooga intaba ta kaleeta haddaan qaybta labaad waa qalab aan ugu talagalay runtii ulo ushu waa calanka dadka indhahala waa astaan lagu gala karo qofku inuu indhaleen yahay oo calaamad garwa marka calaamadaasa runtii yaan rabaa inaan runtii aan baro oonay ushaasna waxay marka aan baro ay ka daafacaysaa dhibaatada ku dhici karta qofka bini-aadamka sidii ugu haboon inaan baraa rabaa hadii la dhaho qayb saddexaad baa jirto iyaalka dhalinyarada iskoolka ku jirta idiris mubagacanta ku haya wasaaradda waxbarashada oon barayo mataqaanay qalab combuterka hadla oo sida jos leda iyo suntex iyo sibernova qalab oo kala duwan yihiin way hadlaan waxay akhrinayaan wixii combuter ku jiray kana waxaan rabaa inaan dilaar tababaro iyo macalimiintana aan siiyo tababar gaara si ay u baraan ardayda reer jabuuti ee aragtidu ka maqan tahay hadii lahay dhaa marka waqti intee le-eg baad ugu talagashay waxaasoo dhan inay ku qabsoomaan waxaa lagu talagalay toddobaad ilaa saddex toddobaad hadii lahay dhaa inuu socdo barnaamijka lano markaa waxaa loo baahanya qofku inuu qalbi ahaan u fahmo maskax ahaan u fahmo oo jir ahaan iyo maskax ahaanba uu isku diyaariyo qofku lano haddii qofka usha loo dhiibo oo labaatana qaado soco de usha geedka laga soo goy garaa waxba kama duwano ha waa inuu qofku fahmi karo waxay usha qiimo leedahay waxay badbaadinayso waxay ay tarayso shicibka reer jabuutina waxaan rabnaa in iyakuna arkaan calaamada ay leedahay oo baabuur ka joogsado oo wixii dhinac lagu tixgeliyo saasaa rabnaa waa marka waa ilaa saddexdo haddii lahay dhaa yaan ugu talagalay insha allah waxaan filayaa in arrimahaasi sida ugu haboon ay kugu hirgalaan waxaan jeclahay inaan barnaamijka ka qayb gelino maadaama aan ka hadlayno faadumo dadka baahida gaar ahaan dadka uu araggu ka maqan yahay idiris muumin guddoomiyaha ururka dadka araggu uu ka maqan yahay oo run ahaantii aad iyo aad macruuf ah oo la yaqaan idiris muumin waxaan jeclahay khadka telefoonka iminka inuu igu jiro baan filayaa idiris may maqashaa anu aad baan ku maqlaa adiguna waxaan rajaynaya insha allahu tacaala inuu sidaas ileeg codkay kugu maaragtay aad waalish ugu yahay baan rajaynaya si fiican baan ku maqlaa idris aad baad u mahadsan tahay bal ugu horeyn aragtidaada iyo barnaamijka waxaad kaga qayb qaadanayso run ahaantii u horeyn horta aad ayaan inii salaamayaa adiga hadal cabdillaahi faadimo maxamuud iyo marti sharafkiina koobaad ducaale saciidba aad ayaan horta inii salaamayaa
waxa kale oon salaantaasi aanan ka reebin kulleyba idaacadda jamhuuriyadda jibuuti ee siisay ahamiyadda intaa leeg, qiimaha intaa leeg, inay barnaamijyada dadka baahida gaar kale ay xubin ka noqdaan barnaamijyada koowaad ee bulshadu wax isku weydaarsato, waxna iskugu sheegto, fariinta iskugu gudbiso. Taasi waxay caddaynaysaa ahamiyadda inay bulshadu horta kow inay mid tahay, noocay doonaanba ha u kala duwanaadaane, laakiin bulshadu waa mid. Waxa khuseeya kani kaa uu khuseeya arrin baahi gaar leh haddii laga sheekeynayana, de kulley waxay turjumaysaa uun bulshadii qaybteeda kale iyadana inuu khuseeyo. Taasi ayaa keentay, umaan u malaynayaa, barnaamijyada sidaa qiimaha u leh inaan annaguna haddii aan nahay dadkii baahida gaar kale inaan xubin uga noqonno. Marka salaan horta weyn ayaa idiin soo gudbinaya. Allah yasalimaka. Talabaad, barnaamijku kulleyba sida uu ducaala sheegay, waxaa la yaab leh oo annagu haddii aan nahay dadka baahida gaar kale aan marnaba aan ileewahay dareenka intaa leeg uu ducaale siciid u muujinaya mar walba walaalihii jibuuti kow, dad baahi gaarana leh oo laba qaybta labaade ay wax jibuutinimay wada wadaagaan kow, waxa kale ay wadaagaanna ay meel ka wada soo jeedaanna waa baahida gaar kale ay wada qabaan haddii ay araggu uu ka maqan yahay. Marka dareenka intaa leh ee ka soo go-ay ayaan annaguna run ahaantii haddii aan nahay walaalihii dadka baahida kale ee jibuuti degan ee araggu ka maqan yahay, ayaan anaguna ku mahadinaynaa oon ku boorinaynaa intaa leegiya in ka badanba isaga iyo walaalihii la halmaalaba inay tallaabadaasi qaadaan. Runtii muhiim ayay tahay ummaduhu inay isku xidhnaadaan. Qofka reer jibuuti meeshuu dowladba jooga hadduu joogaba waajibuu ka saaran yahay ninka walaalkii ee halkani uu waxu ku dhaamo, aqoon hadduu ku dhaami lahaa, adeeg kaleba hadduu ku dhaami lahaa, waa wax waajib oo saaran weeye. Taasina annaguna haddii aan nahay dadkii baahida gaar kale ee jibuuti joogay, sidaan u dhiib yarayn lahayn wax aan facilities aanu samayn kari lahayn, amba aan ku qaadan lahayn, wax ku qaadan lahayn, aanan u diyaar ahaan lahayn inuu aqoontiisaasi iyo qalabkiisaasiba meel aan ugu marin lahayn sidii ugu wanaagsanayd isticmaali lahayn ee aanuguna ballan ugu qaadan lahayn. Waagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay Idris Moomin, gudoomiyaha dadka baahida gaar kale, gaar ahaan dadka uu araggu uu ka maqan yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada. Ahaantii hadalo intaanan ka bixin, kulleyba waxa aan jecelahay inaan dowr fadood aan yartaliyo, waana anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka sidaa qiimaha u leh. Marxaba sooda. Fariinta ugu horeysa ee tabinayay kulleyba bulshadu weeye, waxa aan ka leeyahay qofka baahida gaar kale waa qof walaalkaya kulleyba, waa qof ula wadaniya. Waxa uu kaaga baahan yahay inaad fahamtid ayuu kaaga baahan yahay. Waa anigii sheegay oo wadanada horoo maray waxa loo gaaray inaan qofku yidhaahdo waaban iloobayba inaan baahi gaaran lahay, anaaba marmar istaataabto yidhahdo ma baahi gaaran la maleeya ayaa la gaaday. Taasi kowda waxay ka timiday hortana bulshadu dareenka ay leedahay, awoodda ay u leedahay bay ka timiday. Tan labaad, waxa aan rabaa qofka baahida gaarka leh isaguna sidaasi leeg inuu wuxuu awood leeyahay kalsooni ay u horeyso inuu isagu taa iska iloobin uu kalsoonidaasi ku wato. Mid waxaa jirta oon rabaa oonana inaan la iloobin haddii ay tahay xagga dowladda inaan barnaamijyadaasi dadka baahida gaarka loo hirgelinayo mar walba inaanan laga iloobin barnaamijyada asaasiga ee dowladdu ay ku taabagasho amba ay jeceshahay inay hirgeliso inay qayb ka noqdaan. Iminka marxalad baa soo socota waddankeena, for example, oo doorashooyinka oo kale, in laga qayb geliyo qofka baahida gaarka oo laga fikiro oo lala tasho dadka baahida gaarka, qofkaasi isaga oo dimuqraadiyadii iyo madax bannaanidii adeegsan lahaa sidee buu uga qaybgali karaya? Maanta qofka baahida gaarka ee araggu ka maqan yahay inuu qof soo kaxay suu kaale warqadda iyo guridi idhaahdo, dee wuxuu igu ridi doonaa garan maayo, kii arrimay ku kale inuu geysti garan maayo. Marka inaad dadka lala tashado marxaladda soo socota anagoo ka faa'iidaysanayna, dadka ku loolami doona amba siyaasiyiinta, waxaan ku codsanaa barnaamijyadooda soo socda inayna ka iloobin, ummadda ay leeyihiin ay u tartamayaan inaad dadka baahida gaar kale. Waa codsi baan filayaa Idris, waa codsi baan filayaa aad u soo jeedinaysid madaxda aad u soo jeedinaysid inayna barnaamijyadooda
ka iloobay marka programkii aad u samaynaysina waa qaafka baydaka waxaadaan u qaban doonaa annaguna qalbigaygu isnu u nasto waa hagaag runahaanti aad iyo aad baad u mahadsan tahay waanadaasi iyo tusaalooyinkaasi aad barnaamijka aad kaga qayb qaadatay waxa uu ahaa guddoomiyaha dadka uu araggu ka maqan yahay Idris Muumin ducaale baan jeclahay inaan bal su-aalaha aan usoo noqono bal waa la isweydiin karaa dad fara badan oo araggu ka maqan yahay baa jira laakiin adiga maxaa kugu dhiirigeliyay in aad fursadahan ee caalamka iminka jira ama technologiyad ha noqoto ood kaga mid noqotay ama isku barbar taagtayba dadkii indhaha qabay fursadahani maxaa kugu dhaliyay baa la isweydiin karaya dabcan hadan yacnii su-aal halkaad ka bilowdayba ha dabcan horta fursadu waxay ku xidhantahay halbad meeshaa joogto waqtiga aad joogtay ku xidhan tahay jawuuto taaniga yar baan runtii waananoo yar baa nabeelay fursadu maaha inaan wax barto runtii kadib laakiin markaan qurboo baxay fursad baa inaan waxaan ku barto waxaan xagga wadanada aan joogno waxaa qasaba oo muhiima qofku hadduu nalaayo inu wax barto waa sharcigaba haddii iskool lagu geyn waayo amba wax lagu bari waayo degmada aad joogto cidda mas-uulka maxkamad baa la saaraya waa dambiil qofkaas lan qof nolo dayacay xilka laga qaaday marka marka sida daradeed baan yaana runtii uga faadaystay anigu hamiyigu marka hore waxaan akhri waxna qor nooshada ku waddan waqt waxyaabahan jawaabtan ka tiyay iska fiican laakiin waxaan rabay inaan ku hamiyigu waxaan waxna akhri waxna qoro kadib waxaan bartay iskool baan galay kadib waan dhameeyay kadib waxaan bartay qalabkan dadka indhaha la isticmaalaan kombiyuutar ay ku isticmaalaan hadda meesha aan ka shaqeeyo waxaan mas-uul ka ahay qaybta habletiyaninka dadka indhaha wax lagu baro markaas daraadeed baan qalabka u bartay qalabkaasna wuxuu ii sahlayaa inaan wixii doonaya aan akhristo wixii doona aan qoro dariiqa doona aan mari karo anoo isticmaala g p s tayda telefoonka igu jirta adeeg nacam alli wixii aan u baahnaa oo dhan iyo qalabkan ii sahlaya marka qalabkan waxaa qof kastaba loogu talagalay waa in baahidiisii uu daboolo waa inaan adig ku bahan nacmatila saxaabii khadra kuulan khadra meeshani kaxee faadumay tukaanka maygeyn kartaa waxaa la rabaa ducaale waaxid inuu keliga socdo bis keliga socon kaa hay waa hagaag runahaantii waa arrin aad iyo aad aad ugu dhiiran tihiin bal dadka kolleyna daawanaya ee araggu ka maqan yahay waxyaaba aad u tilmaami karto oo tiknolojiyadaasi cusub ah oo iminka oo fursad ah oo aad u keenaysid ama u keentayba oo aad tilmaami karaysid ma jira waxaan u sheegayaa horta dadka reer jabuuti aragtidu ay ka maqan tahay hal brogramaan yacni ku talagalay oo iswiishka waxaan ura qofka hadduu tips hadduu tala ku siiyo waa qaali dhukin waxaa qofka wax may qabtay wax may i dhiibay talada muhiim qof hadduu kale warkhadar saa u noolay waan waxa muhiim mawt kaa dhammaan mayso marka waxaan sii lahay dirisna waan kala shakeystay brogram waxaa jira nvidia la dhaha oo imika bilaash ah oo qof kastoo kombyuter andratir awoodi karo iibsan kara uu la socdaa dhici karo brogramka googleka ku jira waxaan haddo kaa inaan tuso qof kastoo reer jabuuti oo kombyuter iibsan kara wuxuu yahay bilaash googleku abdil ka sameynaya soo dhacsanaya brogramkaas oo hadlaya inkastoo brogramka joska la dhaha soo badhin doona uu nacam gaarsiisnayn laakiin waxna uu akhrin karaa waxna u qori karaa de wax la-aanta u dhaama uu ku horeeya taasoo kalean siin lahaa yani fursadahaas oo kale yani usheegi lahaa talabaad waxaa usheega qalabka waxaa ka horeeya oo shicibka qof aragtida ka muuqata usheegi lahaa qof kaste waa inuu uto isagoo isdhiibin qofku waxa muhiima isagoo inuu isdhiibin ore waa indhalada iska fadhiso taasaadhibto haddii aad tiraahid waa indhalaha waxba ma qabsan karti walaa faami waxba ku qaban karin walaa dowlad baa ku caawin karin walaa anoo qurbo keeminda ulka bari karin adigu waxa weeye waxma rabtaa faraska biyo haduu cabo oo raboon buu cabaa haddii kale ma cabo marka waxa wey dadkiin waxaan leeyahay qofku waa inu isagu idhaahdo ama qof jiraan ahay caafimaad qaba lix jirkiis u dhan yahay laakiin bas aragta baa iga maqan fursadeedina waa lahayaa dee fursadii uu markaa uu idhaahdo uu weydiiyo ka bilaabo qoyska uu degan yahay
waan gartay fahmiga ku wareegsan u raado dharka ay dhidhiibna hey ana helay xal ku yeelay tusa sax ee miin wakht ha ha inta shirooshka idin suuulki yaa waan dibtay ha telefoon baan qaadanayna ducaalo alo salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh walaal ku soo dhaw barnaamijka magacaaga yaalkaad ka soo hadlays waan ku dhawaahay walaal walaal maxaan rabay maxaa magacaygu waa dikra xuseen salaad dikra aad baad u maasantahay walaal haye walaal maxaa rabay inaan horta inii hambalyeeyo aad baad u maasantahay labadiina journalist ah iyo inaka martideynay ah ha ducaalahay uu ku maqlahay walaal maxaa rabay inaad barnaamijyadan uu wado formationadan kala gadisan uu wado dadka baahida gaarka leh ha waqtigu iyo meesha iyo waqtigu cadidan ma wargelin buu samayn doonaa waayo waa inay dadku ka faa'iidaystaan si communique ama waxyaalo dadka ay u fahmi karaan waqtiyada inuu noo soo sax halka laga heli karayo sida loo bilaabayo cidda ka qayb qaadan karta ha waa hagaag uu ku maqlaa waxaan filayaa in jawaabta uu ku siin doono su-aal labaad ma qabtaa may walaal waan mahadsantiin aad baad u maasantahay dikra waan kaaga maxdelinna waad maasantahay dikra walaal waxaan odhanayaa walaal saacadaha ay dhacayaan barnaamijku cidda ka qayb galaysa ila waxaan qalabkan aan sidno iyo tababarkani dabuu yeelan doonaa oo ash buu yeelan doonaa wuxuu yeelan doonaa qaab kala duwan marka gadaal baan kasoo sheegi doonaa hadii waa moogto marka idris muumin iyo xafiiska ayaad runtii kala xiri doontiin waqtiga dhici doonaan iyo soo dhici doonaan dii lahaa idris baa ka xidhiis walaal ducaalo horta waxaan kugu hambalaynayaa deerranaanta dhalin badan iyo dad kale oo qurba joogaba qofku marka uu waddankiisa ka tago oo waddan kale uu tago waxa uu isagu ka faa'iidaystay inuu dadkiisa uga faa'iideyna waa lagama maarmaan marka dad badan oo maalintay dhoofeen malaha inay dalka dib ugu soo noqdaan iyo xataa inay soo hadlaan ay ugu dambeysay baa jirta adigu adigoo dadka a aragtidu ay ka maqan tahay ka mid ah dhiiranaanta kugu qasabta inaad kola saacada keento oo haddana aada dadkii siiso tababar ay ku isticmaalaan haddana aada qalab kala keento oo sida ay u isticmaalaan iyo waqtigii aada ku bixiso xaggee lagaa maalgeliya adigu ma maalqabeen baa dhinac ka tahay malaa horta rmaa su-aal aada u qurux badan haddana horta kasoo bilaaba barnaamijkii marka hore aan sameeyey qalaashka ku baxay wuxuu dhowr $10,000 waxay ahayd waxaasi waxaa yani runtii jeebkii aan ka bixiyey iyo walaalo kale oo runtii dadka aan la noolahay waddanka suweed ku nool ay la qabteen bay ahayd markaa suweed marka aada joogtid haddaad tida waxay la qabtaa waxaa lagu leeyahay adigu 100 ma haysata ha 100 baan kugu dareynaa ducaalo cafwan telefoon dibadda ingiriiskaan qaadanaynaa alo asalaamu calaykum waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa ku salaamo walaal khadar iyo barnaamijka xogogaal aad baan ni salaamaya walaal haye walaal soo dhawow magaaladeed kasoo hadlaysaa ingiriiska kasoo hadlaya walaal magaalada lester la yidhaahdo magacayga xasan cabdillaahi xasan cabdi waxaan salaamayaa marka hore walaalka qaaliga ah ducaalo saciid maxamuud baa salaamayaa ducaale waxaan ku leahay runtii aad baan kuu salaamayaa waana mahadsan tahay barnaamijka qiimaha le ee u siday walaalaha la gaarkaa leh waan gartay dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer jabuuti guud ahaan shacabka iyo xukuumadda intaba waana ku faraxsanahay runtii in la tago dadka oo wax loo qabto oo laisgarab taago barnaamijka uu ducaalo wadana runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ummadda reer jabuutina waxaan leeyahay gacanta isqabsada walaalihiina baahida gaarka alena runtii aakhirihii adduunyadaba ajar bay nii tahay inaad garab taagtiin iyagana aad caawiniin aad garab joogsatiin dana aan laga dilin oo niyadda loo dhiso dadka runtii waa xasanaad fara badan baa laga helayaa aad iyo aad haa xasan aad baad u maadsantahay walaal waan kaaga mahadcelinaynaa meeshaasi dheer eed nagala soo hadlaysid iyo ka qayb qaadashada barnaamijka xasan wuxuu nagala soo hadlayay magaalada lester ee dalka ingiriiska hadalka adigaa watay bal xasanna bal hadaladiisi maxaad ka xusta su-aashii horena inaad su-aashadii kusii socoha horta xasan waan salaamayaa kulli xasanna waan xasan cabdillahi waan garanayaa oo aragga dadka ku dhiirigeli kamid wax la qabto aad baan kuasoo xasan walaalkay
su-aashii horen marka wadanka sweed la joogo haddaad 100 franc keento 100 ma haysa waa lagu leeyahay marka xoo lagu daraya moogta laakiin haddaad tiri waxa ma hayo ta wax lagu madaabu ka waa haddaad qofku buu ku wax doodolay waxaan ku sinay moogta wax keen marka waa saas hal waa yaan u maalgeliyay ahayd hawsha ugu dhacday waagii hore iminkana sidii si leegan hawsha noo dhacdo hawsha qalabka iminka aan sidoo iyo waxa arkayay hadda qiyaastiisa ilaa 15 dollar kama yaro laakiin waxa soo dhaca ka qaalisan yaan dollar kaga qaalisan waa qof indhala oo walaalkaya oo jibuuti ku nool oo ka faa'iideysta waa muhiim laana anuu meeshaan uu qofkani taagan shalay baan joogay moogta waan garanayaa culayska leedahay mujtamac iyo sida uu nuli waan dareemi karaa marka dee ku indhaha qabo kulli waxaan jeclaa su-aasha ku indhaha qabo qurbo joogi la weydiiyey laakiin anuu qurbo joogi dadka naafada dabaale gar haddaan ka hadlo xeer waxaa naga dhexeeya wax gaara waa wax gaar ah iga dhexeeya waana aaminsanahay ummadda aan ka tagay inaan wax u taro wixii taalkiya moogta markaan laba qaybood u kala saaro dadka aragtidu ay ka maqan tahay qayb sida aan ognahay waa qaybtan idris muumin uu gacanta ku hayo nasiibka u yeelatay inay wax bartaan oo aan odhan karo barnaamijkan aad wadiid ee xagga teknolojiyadda iyaga ayaa ka faa'iidaysan kara dadka waaweyn oo iyaga waxbarashada aana helin baahida gaarka aana le aragtidu ay ka maqan tahay iyaga maxay say uga qayb qaadan karaa barnaamijyadan baad odhan kartaa ama talo maxaad ugu talagashay runtii waxaa soo wadnaa faadumo yaadaa ku wata waa run fursadahan iyo qalabkan aan sidnay waxaa wax ka baran karaa waa runtii waa dadka wax baranaya intooda badan 180 dad badan waxaa jira waayeela ba yani jiilkii waxbarashada oto adiid waxbarasho laga weynaado xaggaa waa markaan isko kordhiya islaan sheelxijira isko kala dhiga jirta laakiin waxaan leeyahay runtii dadka weyn waxaan ugu talagalay inaan u furno xarun lagu tababaro adduunaha waxaa jirta meel lagu tababaro ilmaha caawa dhashay dhalaan la dhasha ilaa iyo qofku uu ka dhimanayo damale marka waxaan rabnaa xarun caykaasa oo afrikada malaha waxay ka furanta koonfur afrika inaan jabuuti ka furan rabnaa haddii ilaha dhaahdo xaruntaasoo kala duwan oo hadhow yacni haddaad fursad isiisna aan bafaahin doono qaabkay u shaqayn doonto aanan rabnana xukuumadda inaan isla kaashanno iyo dadka hay-adaha haddii la dhaahdo markaas hawshaas baan ugu talagalay oo hawshaas waxa iyaku ay ka faa'iidaysanayaan waa siday u socon lahaayeen sidee dharka u meerin lahaayeen sidee dheriga u karsan lahaayeen sidii aan hadda inaan sheegay inaan qadar iyo faadumo bahal keliya socdo yaan rabaabarnaamij balaaranbas telefoon baan qaadanayna cafwan allo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullah soo dhawow walaal magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysa wadma qadara waxaa la dhaha ilyas maxamed cusmaan ilyas aad baad umahadsantahay walaal oo ku magacdhay ilyas jontion oo garan baa malayn haa waan gartay si fiican waa ka walaal waa nigaha malayna horta barnaamijkan qurafta badan leh asaamu bushee adle faarumo aad baad umahadsantahay walaal faarumo mana mabruuka kale gabara walaashayaa haa aad iyo aad baan ugu faraxnay arooskiina haa maasha allah inaka walaalkayna meesha fadhiyana insha allahu tacaala waxaa rajaynaynaa habkani waxay u shaqeynaysaa qofkani inuu noqdo qof keligii jira oo yani cid maan keligii jira leh qof kastoo keligii u jira laakiin ka baxsan inuu dadku tirsanaado uuna u baahan inuu la oran hebel oo kaale kaxeeyo haddii lagu imo waa ina daban xasuusto maantana ma habaartay inkaan qabi wax ku maray marka waxaan rabaa in uu qofu keligii bixi karo haddii laha idhaahdo cunto u karsan karo nidaam uu samaysan karo mujtamaca reer jabuutina aan waxaan ka codsanaa mar labaad mar saddexaad inay u fahmaan waa dad naxariis badan aada u wanaagsan laakiin naxariista sidii loogu baahnaa waa inay u bixiyaa male qofka indhaha la arkayaano hadda waxa leya dariiqa lou socon karaa keligii halka gacanta qabanaya uu ordaya meeshuu garanaya hadda qofka gacanta qabatid beri wuu leeyaa moogta in loo daya fiican u dhaha war calamadaan kuusan noocaba yeegta waa in la weydiiyey waxaa loo baahan qofka in la daawo dadka caawin reer jabuuti indhaha loo dhageysto waxaan u lahaa war waxaad tidhahdeen war waxaan u baahan noo qabta
صح ها ولا ليه برا هكح شو لنا وانا نسوي جديد التلفون بنق هذا إن ألو السلام عليكم ألو ألو السلام عليكم وحفلة عن تلفون كاسي والناس صعدوا بس سؤال كلور نهانتي كيف تنبل هدا كويديو ما حصلت دعاء له ملاش هذا معنتي كوكو فرحة بالنايت ها هي واحد معنتي وإحنا نقول وإحنا آخر ما شاء الله صح ما نت وحنا نقرأ ومكان كلها هي مكان وحنا نقرأ وهرن وحنا نقرأ وحنا نقرأ أنا وجر لكن ما ككوير مكان دين كلام ما بكون دبره صح مركب قرش أنا عشر كيو إيه مكان برعبو تن دوات قلنا كوير مكان يلا ماذا بيت يعطى كبرضك قراك بحس يا بعروت أنا هلك مرية قم ما ندبر كده بلاقي مركب أنا وحنا نقرأ وحنا نقرأ ما أنت صدق رح بدن ما شاء الله ما شاء الله تفضل بنقادنا فاضم يسويش هذا نورعين لنا ألو السلام عليكم عليكم السلام ولا كسر دو برنامج كأد بعض ما عصمت هاي سودو إيوه سنتين هاي ولكي دعاء سعيد بالله لي ها وش قالهم كوكا مش يروى عبدي دعسة عن كده بيتي ها وخوف عصير هاي دعاء لي صح سمعنا كاك ها أنت نسوي لنا دعوانا شارقنا waxyaabaha bulshada ku soo noqnoqda ducale ay soo celceliyaan dadka aragtidu ay ka maqan tahay dhibaatada ay lagu hayo shicibku iyagoo u naxariisanay dadku iyagoo u naxariisanay dibbay ku hayaan batteri xaqiiq tusaale ahaan sheekada maradii ga sheekeyso waxa qofkii laga leeyahay haye quraanka ma xafiday صح وصاش تفاضل اليوم إن واحد من القرآن كأن ذوك إنها لوس دجي كلنا قبل قناع وأرجع عبريه إله هو قال كار وأين يروحون دب إله هو تبي يصير نقف وكود عن مط وكل ساعة كود دعاء مب على به يكون رد القرآن كبر حفظ دائم ستة قادة marka taa ku dareensiin ya in dadkii hore dadkii kale aad wax ka hooseeyso hooseeyso adiga quraanka lagu diray inta waxa fil lagu adduunka ilaahay ku diray ilaahayna waa qof kasta wax halweey marka hata qof dhalaalatay hama qashin ducada ilaahay uga garan oranin kaliya u duceeyo ha dareensiin bay indhaalay hadda laakiin soo gudub soo tahay ducada ilaahay uga gaar waxan dareema in aan baahi gaar leh marka hadda ay gaadaya uu igu soo celinaya isagoo ii duceeyay ninkaas laakiin wax igu soo celinaya in aan dhalaal wax xusriyo dhinac kale waxa tan nin kaftan badan fufuran oo bashaashiya dhinac bal haddii kaada shamasulnimada iyo tartan galistiisa ducada nin مشرح هو إيش صار شرحه كرا إن إن قيادة كل دولة حكومة ضئيلة من غن كرا هي مامل قبلات بالقف كاسي سدوا وجا قيادة غادا كرا مامل كير اسمها دولة هي حكومة ضئيلة ذا ورطة فهذا واحد حبيسي توان وان ترتن قال على سويح وهذا لما كنا شن توان في الترتن كي اللي بيقول قولك مركز مركي عن ترتمي يقول له وربنا لا يصير ما حكوا ياكله markaas aan wada dhageystay waxa tiraada ki aan doorana ma aragnay aniga haday dooratan inaga tagi meel gacanta haysan meel banaga mar maayo sax ciig hadaan qorayna inaga qorayo baanu buqul iyo kuru wuxuu yeegay ma inaga akhri doora markaa aniga waxii dhiibtaan marka waxa arin aad leedahay markaan dowlada ka hadalo horay maray way jiraan wasiiro aragtidu ay ka maqan tahay iyo carabaad kartaa ay ingiriiska kala wasiirka arimaha gudaha jira ingiriiska jira isuudida gudaha wasiirka wax barashada ka wixii waa nin dhala dadka waa mas'uuliyad wax qofku in dhalaanta ma computer ba wax qoraya u dhageysanaya shirku fadhiya computer bu qoraya ashirki soo akhrisanaya waa dadka ugu maskax baad dadkan dhaxlay boqto ha inta xaga xifdiga xifdiga aad baan ugu fiican la naas telefoon baan qaadanayna afwan halo salaam aleikum wa aleikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal aad baad maasantahay ku soo dhawo barnaamijka haye walaal horta waxa ducada aan badeynaya ha amasta yeeni ka walaal aan badeynna ha walaal aan waxa doonayay bas ina talo aan dhiibto soo daa walaal haye dowladda ayaan doonayaa inay dadka baahida kaarka halka indhaha ha ay isticmaasho halka diinta ku waan gartay
waxaan duyan marka dambe soo galeen ha maxaa yeelay dalka sacuudiga ha ragadil diinta u hayo looga dambeeyey waa arag in dhalabeen waan gartay oo imaamkii beelaan samaykan ibnu baas uu in dhalaa mufti sacuudiga ahaa ha kan dambena imika muftigu waa nin dhalaa abdulcaziis alishaakh baa la yidhahaa ha marka sacuudigana waad garanaysiin oo culamada adduunka ugu waaweyn diinta waa ragga halkaabay ku nool yihin ha marka rag halka aqliga ha marka dawladdu ay isticmaasho kuwa yaal sinta kaleba halka diinta xifdiga qur-aanka iyo culumta xadiiska maxaa diinta keliya u door biday miyayna habooneyn qeybaha kale ee nolosha ka mid ah inaan lagu hago lambarka koowaad diinta lambarka koowaad waan gartay diinta laakiin dee way fiican tahay inaan qeybaha kale bulshada khashaqsha loo isticmaalo ha sagana soo galan duga onlin ha halka maanta dadkeena aad ba halka diinta jahli looga yahay waar war aad halka aada loo isticmaalo dowlad bata halka academy wey loo farto ha aada baad waa sigta ha ayaku basiiradii qalbiga hayaan maxaa yeelay dadka kale way indhaybay qabaano adaga xafiya marka way loobaa ayagu mid loobaa yahay waan gartay asalaamu calaykum aada baad umahadsan tahay walaal waan kaaga mahadcelinayna bal diinta bal arrankaas maxaad ka oran bal ducaalo hadii dadka indhahaa miskiidka loo dhiibo wasaaradda caafimaadka yaa u sheekeen indhaha wuxuu baahan yahay wasaaradda waxbarashada hadda maanta ay dala joogin si uu wasiirka waxbarasho suu garan kara dadkale waxay ubaahayin ma yaqaano wuxuu ka hadlay marka waxa weye dadka indhahala waa in maamulka lagu daro waa la balaariyo siyaasadii maamulka wax kasta laga qeyb geliyo si ay hadhow baahiyooda u sheegtaan tiim maamulka markaan kusii socono maadaama aan ka hadlayno qofka aragtidu ay ka maqan tahay inuuna isdhigin qof kasta hibo gaar uu ilaahay siiyey baa jirta hibadiisa ka ruur sheego idris muumin baa maalin anoo la fadhiya waan la kaftamo waxaan ka yidhi idris nin mas-uulaa tahay haddii xogaysada ama sekretaarada letterka aada u dhiibto ay qalado sideed u sixi kartaa markaas ii sheegay inuu haysto brogram codaysan warqadii de wixii ka dhanaaba iyo wixii ku biirinaya iyo wixii ay qaldantayba dib uu usixi karo markaa sitaasi qofkii de wax ay ku hor joogsanayso male technologiyada casriga ee la gaarayna wax badan bay u fududaynaysaa taasi kasakoona inay dadkii isag iyagu inayna isdhiganin oo qofkii uu ku dadaalo inuu halkuu isa isgaarsiin karo isgaarsiiwaruntaasoo telefoon dibadda waan qaadanaynaa cafwan ducaalo waan ku darayna alo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal kusoo dhawow magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso aniga maxamed cumar ismaaciil ba yidhaahdaa maxamed cumar aad baad maasa magac dheer ahay maahise dadku u yaqaanaan ha waxaan ahay xildhibaan dowladda hoose ee jabuutiya ha waxaan marka hore aada ugu salaamayaa idaacadda dhammaantiid waa kaa qadarkeeda labadiina barnaamijka wada aada waxaan salaamayaa ducaaliye oo aan bidi hore isku baranay ninaa saxiib tahay oo laarshiil layihahdo reer cali sabiixa isagoo la socda aada iyo aad baan waxaan baleynayaa waxaan idinla soo hadlay barnaamijkan daawanay waxaa fikir igu soo dhacay inta badan dadku markii ay barnaamijka wadaan waxay doonaan in dowladda ay taageero weydiistaan waxaan xusuustay raynodka oo ah isaguna qeyb aada u muhiima waxa weeyaan dadka maal kale ama baymishtarka waxaa jira qeyb ay iyaga laftigoodu ay maaliyadda ay ugu talagaleen mucaawinada ay ku shubaan waxaan xusuustay diiwaana zakaadka oo laftigeeda lacag fara badan la dhigo oo dadka loogu talagalay wax loogu qabto ducaale waxaan kula talin lahaa bal hadday isaguna inuu wax ka goosto barnaamijyadiisaasi maadaama uu barnaamijyo dadka indhahala uu u wado in ninka laftigooda in xidhiid la galo si uu dadkaasi wax loogu qabto oo loogu maalgeliyo ayaan fikirkaas kusoo dhacay sidaas ayaan ila soo hadlay waanaad isalaamaya aad baad umaadsan tahay maxamed cumar su-aashii faadumo baan jeclahay inaad horta ku horeyso bal maxamed cumarna waad ka aragtay dhiiban doontaa waaru faadumada saa sheegtay dasuudikush markay wax la qorayo sekretaradu wa qoraysa ilaa sekretaradu waa bini-aadane inaka indhaha qabow iska eegata waxoodu loo soo qoro markaas anigu iska eegaya runtiisa brogram baa kuu sheegaya hadal baa kuu sheegaya
مسؤول كستو طاي حتى هذه العائلة الغولي وكتر بيتها دي الغولي وأركتيه كم غطى ما توحد هالأركتيه الجديد فرصنا على المكت إذا اسمع شو كفتيه نوحولي أول ضدك إن ده حلا يضدك ده هلا اسمه فهمين اسمه مكرم والله بدق في اسمه مكرم وهذه قصتك قلت عليه هاي ما تقول صدق كمان كحدة لكن ما أنت كده هلا أنا مساج بنقول يا ده هلا كم قيه إنك كده وحكي قبل وآخر السنة يا أنا ويسود ريا مويلك عدك يقول جريا أي شيء سنو هلا يا جراد الله بدأ يفهم استعمالنا مصلحي لك رامرك مرك عقبات كاستمات ولا يوجد بي مويلك الصوي ما دمات وحولي يا دتك عندها لو وحولي ولو ترجع البرقعة دتك ما قلك مقيه مرك وحاصل تفوضينا يا يعني طبعا دردت بالله مسكيت كونك يزاد ولا لك يا أنا صيد وصعدة دين ترى وآخره لو صعد وارن لكن هي وحول الشقيستة في آخر وشقيستة مسكيت كلام كل اسم منها نقل قايب قال ما ملك القايب تيار نصيحة يلا حقها نور إحنا والله مركان ضاخ كهذا الله قف استوب لي أذن الضاخ بلي يعني كلي إن اللي قلت حكي لينا ويتاي بدك أرتيدو أي كم كان تاي مركان ضاخه فيها كهذا الله نرك الله دارنا يو يو شخصيا ده كلي رجع دمر بالي يو جبر أرتيدو أي كم كان تاي ويل بدارن كرتا ويل كنا جبر بدارن كرا بدور شو ده سيجي ذكورن يا ضاخ ما دام أرتيدو أي مكان تاي حبيبي أنا قاقيا أصفو حاجتها إن وح ما أنت قف كسوة بالآن وضك إنها أردتك مقنة ليهينو حدي أن بوي قرأك غرعا وردن أن أنا دمي كرين ويتاي واحد سواء درين مسكحة كجرة وضك إنها الغلا بنو أنيك على الشيوه اسكب دوك أردتك مقنة قف كسوة بالآن ودباتة يكون دعضو لو أبوك لبحا قف وح دباتة يكون دعسو أقبلا أولن أولادو إلا هذا هي وحوا أقواني لهي كيني وانكو قسمين الله الله سيوس عنكر حروس عدو أو إنو لدباتة بحيس يقف إلا هذا أنو سيوحن يقول دعينو haddii qofku yahay nalaan tuu aqbali waayo ay ku adkaato noloshiisu waxaan mas'a marka wana mushkil ugu daran hore uma socon ka haa in rawaale rijuutina oo sheegay raab Soomaaliyeed mid ka soo dhigaysa qofka soo dhalo nalaan ta aqbal ku faraxsan oo ku qanac oo waxa tiraada anoo heebelo oo indhaha wax iga maqayeen waa ku faraxsan waan garto waa kalsooni ajeeb moqt marka kadib maxay imaanaya wax kasto ilaahay abuura marka uu ku jilciya u fuudanaysa oo maskaxiyo waxan marka qofka taaqaba دوخة جوانية ينوم بقى انت ويفوضة كلارك مركة مركة عن كهذا والله دعالي عالم كوكو قال إميك إن كلارك عاد حرانيسو إن دركة عاد حرانيسو قلب كوشة بيسيرو مال هايستا مركة سوح اللي بسنه يو أين هي مشيه يو دركة كوركي أنت يا مشيه كان مقابطها ويشيه يا وقري وبلو وبلو وقري وجون وحكسو شيه يا وحكرو ويشيه يا أقل كوني مضيه نفتيمي tareega in la ka baxdeeyo hata marka dad bay ku soo jeedaan dadka inta aan tareega ma arkaa way bay hoos imaaday ana la saata ha laakiin hadii tareega ishiido qofka saay dhibaya anuu ma arkay laakiin dadka qofka soo galay dhibaya marka laakiin qalabaad la isii wanaagaysa waxaan aan rabo aan idii la hadan yidda ku hayo in aan la rabo in la kaasho dawladda iyo shicibka iyo hay'adaha iyo cid kasto yani wax in umadana masuul ka saaran yahay إن المشا فرقه أذى جاي قفكو سورج وتهران دير على يان يان ياكو ترجلا وقف بلوش شيء شمش كحلنا جو غير بلوش يدري أي حلنا يسو غير بلوش يكوا هي قلنا يسو ها كذي جاي وقنا كرتو مركا أدي أتيجي ستوكان قلب كاسة قاضنا سا واحد كوي سنة سا دركا كلار كأدونس ولا صح توي مركا جيشيت أوت أشن عن مركا سيتي مركا توي مسوي أوت شغال ويستعي أمبر وحين يقف عندها صقل والله ما حلوه دركا قيبته وقنا مجيني سيدا مشمشان تا مكوا جلسة qaybta ratoo sheegaysa qaybti marka loo geeyaa weeye ma la dooranay mise ku dooro ma wax la yana dooranay dadku filato mashiiga la subaxaysa waa saaraysa hadduu tole waxaan cab hubin abad weydiinaysa marka ka soo jootid meeshii la xulay bixinay shimishka isweey ka soo noo aman ha okay marka bal aad tabaxaysa ee laakiin waad ka marmaysaa inuu qof ku qiyaas sax ah waad ka baxaysa waa muhiim qofku waxaan isaa hada moqto runtii een waxad ka soo warantay waxyaabahaas aad ka soo warantay ee ka soo warantay ee nolosha runaantii ku fudeydiyay in aad isbarbar taagto dadkii arag qabay bal su'aal kale waxa la isweydiin karaa maxaa ku cajis geliya ama dhib kugu ah noloshaada ee otoriti waxa dhib igu ah marka arimaada meel qalabkay u shaqeynay baa dhaatay waa waan gartay oo la fahmay dawo waxa soo lahay ee sharci shidho suuq qab waxa u shacad baasito ha dinni baa u shii wax kale mi hadlaysa كوران بلاد ما يصير هذا سؤال ما يقيد هذا أفكر كذا شعور إن الحكومة شبه إيدهم
jid marista markaan ka hadalo baale hadiiba maanta ay dhacdo dariiqii iyo jidkii aad suuqa ka tegi jirtay ama dugsiga waxbarasho aad ka tegi jirtay inaad dib loo dhiso ama la hagaajiyo ama la burburiyo kulli waa la qabsatay oo adaa iswadi jiray oo adaa iska socon jiray ushacadaad u adeegsanaya sidee la idinla dhaqmaa si jidka kale la qabsigiisa waa su-aal fiican ota dabcan marka jidka la bedelayo laba bilood kahorbaa noosu sheega ota hadduu eryada wixii indhaley degan baa loo dalay warqado uu leeyahay waxaan rabnaa inaan jidkaa goyno saacadda maal heblaayo waxaan ku baranaa jidkii kale kee maarmi lahayd ed mari lahayd waa lagu baraya marka lama goyn karaada lagu sheegin haddii la goyo masuudala meesha ka dhacayso waa la qabsanaya qofkan runtii markaasaa daraaddeed waa lagu sii sheegaa kadib waan la qabsanaa dad waxaa lagu soo diraya sa meesha waxay kamid yihin programkan meesha laan dhisi doona kami dad waxaa jira u tababar dadkana inay wax baraan oo laa afka suudishka siin badaagoob oo dadka wax bara marka yacni markaa dadkaasaa lagu soo diraya ku baraya haddiise lagu soo dirin maxkamad baa saaraysaa shirkadii wax dhisa waa la ganaaxayaa ninkii maamulka degmadaha waa la qabsanayaa dajoonaarkii iyo wariyaashoo dhan baa isku imanaya fadaxad buu ka qaaday meesha marka cid kastaba da waxay ushacad bay dee ixtiraamaysa haddii ushancad intaad jeebada iska qaadatid waqtiyada qaar amaa ka caajistid aad dariiqa martid oo halkaasi shil baabuur uu kugu dhaco ma laga yaaba inaad ilagu ganaaxo si fiican alaakin mas-uul qalad ka adgashay iyoadaa dayacay dowladdana cashuurta dowladda waxa waa dowlada cashuurta dowladda lagu bixiyaa dhibaatada dowladda kugu baxaysa shaqaalaha lagu samayn doono ganaax adaaba mas-uulka adaa lagu ganaaxa sababta wax lagl walba lagu siiyey ushay adaa dayacay kana in markaa lama kii ku jiray mas-uulda male qof biyaadan ku dhacay ma la xisaabin laakiin anuu ushaa wata ceshan xasuustaan ushaa wata maqaaxay ka baxay buna tagsila ushaa iga jira xaggeer hore booliis baa dawa taagnaa marka itoobar mid laga qaaday ayaa lix bilood xarig loo diray aumay aniga waxaa laga soo diray qof ila hadlo maadmaxday xaggee kugu dhaceen ma socon kartaa bito wala ayaa lagu soo diraya waxaasna waa sharciyada waa qofki hadii nacam dadkani wax ugu muhiimsan waxaan wax lacag ku baxay maa waxaan rabaa inaan shicibka la jabuto umadda u sheego lacag ma bahno waxaan dhaqaale ma bahno waxa u bahanta waa wacigelin bas waa in la barto un marka ushaa ani aragta suuqa lagu arko lahay warwind aragta wax ka qaaba ku joogsado lagu daro xeerasha bermida dadka wadayaasha dawalka loo sheego hataa mamari karo laakiin ushaa adoo sita haddaa dariiqa ugu ku dhacday sweden waa lagaa joogsanaya sharcigu ma dhigin camoona waa babdare baabuuri waa kulli waxa waa sheeg kale laakiin waa la istaaga marka horeysa ninkan waa nin indhalaweyn wala waa la istaaga marka horeysa wala halkaas l ma kukaxayna dariiq baa kusoo dhacay baabuurkaa ku arka waana meel ku geeya makaalamatay karo oo la xidha haddii kale mogta sax marka waxay u baahan tahay dadkeena in dhaqankaalabaro oo dowladda iyo xukuumaduna ay waxaa sharciga laga saaro baarlamaanka sharciga laga soo saaro oo dastuurka qayb lagaga daro oo yacni guri kastoo la dhisa laa kursigaha curyaanka ku socda ayaa dariiqa haqulo maraya ha loogu talagalo kani kale aragtuu ka maqan tahay dariiqaasu maraya ha loogu talagalo wax laga ku baxaysa ma laakiin waxaa la rabaa waa aqoonti saan shee rajuutu naxariis badayin laakiin naxariista meel haboona ku bixiya maale markaan ku celinaya mogta waa cid kasta ku naxariis wajuuta jud laakiin naxariista si loo baana ha u bixiyaan male dadka aragtidu ay ka maqan tahay hibada dadka kale ay dheer yihiin ama dadka kale dheer yihiin maxaa kamid su-aashaasi waxaan raacinaynaa telefoon dibadda kolley waxaa male asxaabtaaba ku ambaliyeynaysa waa sweden hallo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatu llahi wabarakaatu kama aleykum saxaabtiin wacalaykum asalaam aad baan u fiicanahay soo dhowow magacaga halkaad kasoo hadlaysa magaaladee wali waxaa kasoo hadlaya waa maxamed waa lin shopping waa ducale waan salaamayaa ha waxaan kaloo salaamayaa abar iyo adigo iyo faadmo daaras guuri aan kala ahay aad baad umaadsan tahay waxa weeyaan ninka ducale tahmiyeenaya tahmiyada ugu khaalifta tahmiyeenaya waan gartay waxa weeyaan waa nin waddankiisii dib u xasuustay waa
nin waxa uu sido umada rajuuto u baran karta oo ka faa'iideysan karta waan gartay marka waxaan leeyahay war bal waxa uu sido ha laga reebto maskaxda waxa ku jirta ninka ha laga wada saarto oo ha laga reebto waa talad soo jeedinaysa waxaan dhegeysanayna waqti yar oo gaaban laakiinse waxaan leeyahay bal ummaddu waa dad waa bal weel weyn waqti dheer ha la siiyo oo dadka aad ay ugala faa'iideystaanka miyiga joogeyka magaalada jooga waan gartay in bal sheekh hambalyada aan hambalyana ducada waxaan leeyahay ilaahay aka abaal mariyo ismi akhraki kulli balan noqo آمين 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 محمد آد بعد أبعد سنتين محمد كلاوت كبير محمد الله يردوك ريجي بوتي بالوين بالحضر الله وليك أسلين من اللي قصة يجيسكو وقاري حمود دا كتبتا وان قرتي ما كإنداء روحي قصيصة كإنداء قبر روحي قصيصة وان قرتي روحي قصيصة حكومة دا قصيصة ني أرى وانيك أسلين مسؤولة قصيصة وان قرتي مالك روحي قصيصة ساعتا إنو نوال بالآدم شخصي كسر بالآدم وحق قصان كرانيو waan kartay waxa ku tusaysaa hadii sida la wada faa'iideysay heer la wada gaari lahaa haddii gacmahaas wada qabsado in heer la wada gaari lahaa haa ninka meeshuu ka yimid wadan baa ku nool haa ummadda xaggaa ku nool halkaas sidoo ku tusaysaa ummadda ninka la xalin kara tiga xaggaana waa ugu amuuri karaa waan kartay laakiin waxa loo gaariyo dadkaygii ku camalfalayay marka aanan dad noqono dadkii ku camalfalay marka waxaan lahaa ummadda reeji buuti oo dhan miyi magaalada joogaan haa waxaan leeyahay dadka dibadda jooga maxaa kuwada diasporaga reer jibuutina waxaan leeyahay iska daaaaa siyaasada iyo waxla nin walba wuxuu hayo xigmad uu hayo ambu farsamo hayo madiisa ugu faaideeyo aad iyo aad baad taladaada run ahaanta uga mahadsanta maxaa ku dhalaa wadanku wuxuu baahan yahay ha eego ha u qabto wax uga qaban kara labana ka galo ha dadka waa dadka baahida gaarkana waxay u baahan yihiin in la caawiyo social ma la caawiyo psychologic ma maskaxdiin la caawiyo oo dadka la dareensiin inay baahi gaara qabaan walaa ka curyaanka ka maxaa ku laa nin walba hawsha la geliyo la shaqaysiiyo oo shaqada oo la tusa inuu shaqayn karayo maaha inuu baanka hor joogso salaqaysa maaha ambayon ku salaqaysa maaha baahi gaara haysa waan gartay waa laga qorbaya ninkaas usuu sheegaya maanta ushaas haddii la dareyso kiindhahaaba usha qaaladana ku salaqaysan doona waa arrin aada muhiima haye marka waxa weyaan ina laysku xushmeeyo waa calaamad xushmo a weeyaan calaamada xushmada ina la wada faa'iideysto weeyaan xukuumadda ka u sarreeya kalaasa inay dhegeysato ninkaas wuxuu leeyahay oo laga faa'iideysto weeyaan ummadda reer jibuutiga in la wada dhegeysto weeyaan ka dibadda joogana ummaddiisa inuu faa'iideeyaa ka qurx badan oo qurx badan saasnaan leh annaguna waa inaan dadka baahida gaarkale inaan caawino oo hii yaraba la gara joogsano yaan diyaar u nahay aad baad umahadsan tahay maxamed run ahaanti waan kaaga mahadcelinaynaa waxaan kalehay waxaa farsamadaa tekniskan iskool fur oo iskool dadkaasi ka dhigtaan oo dadka ummadda dhan kamihi joogana uu iman karo ka faa'iideysan karo iskool xigmadda kugu jirta waa ninkaxarumi baa furaya ushaag marka waxaan leeyahay xigmadda ku jirta ninkaasi iskoolkaasi mihi joogiyinka magaalada jooga hay imaadaan iskool xagga u hoose laga soo bilaabaya ma xagga u sarreeya waad maadsantay walaalkay aada baad umaadsan tahay taladan waxaan rajaynayaa reer jibuuti inay qaataan annaa ilaahay intaan joogo iyo haddii doobta socona kusoo noqdaba inta waan hirgelin iskoolkaa sheegaysin waa waxyaabahan u joogo waddanka inaan xukuumadda iyo ilaa iyo yacni kau sare ilaa kau hoose madaxweyne cid kastaba aan kala hadlo oon u sheego yacni ummaddan waxay u baahan tahay sidaan horeba u sheegay dadka reer jibuuti waa dad naxariis badan laakiin anugu waxaan iminka meesha aan ka shaqeeyo qadaro waa meesha dadka lagu talagalay shaqada suudha ka hayo waxaan mas-uul ka hay guyaana 100 qof qalabka isticmaalaya indhahala ayaa mas-uul ka waxaa kombyuter ku jira kulshubistiisa baristiisa usha cilmigeega qalabkaas oo dhanba mas-uulka dadka baraa marka waxaan rabaa faa'iidada aan soo helay ummadda reer jibuuti shicibka khibraddaad su-aashina walaalaha la wadaagto ha takaleeto waxaan gudoomiyeka ururka dadka afrikaanka ee suudan ee indhahala jibuutun yacni ma waxaan rabaa jibuuti inay noqoto meesha lagu tababaro macalimiinta amba dadka indhahala u aaday geeska africa maasha allah yaan ku tarajaa jibuuti in laga furo marka waxa weeye anugu wixii cilmi iyo aqoonan hayay waddanka waan hayaa walaalkay darisni waa joogaa laakiin waxaan rabnaa in nagu garab galo oo ilmaha suweed ku nool iyo jibuuti waxba ma dhexeeyaan lacag kuma baxayso waxaan mid baa nin yar shee kaftano africa qofka markuu inde leeyahay waa laga carama ishiida waa lagu imano shaqa maysiimaa shaqa may qore leen waa loo shaqeeyaa dadka indhahla
والله شقيا هدي قف أريانا حافظ ديليه ده الشود وضحك أقول عقب بابا واحد مجراز واحد أولي قف كني مسؤولية ده أنا كان مسؤول كأ دقيمة مسؤول كأ هدي يديرين باحدي إلما عندي كابنا يستحق مسكحة مر بيسوق اللي بالولادي عشورتي يا الله صار يا برسنتاج قف كبار الجود برية تذكر جبوتيها إن لما كان أغلبكم مجانين هدي القياس وح يعني كوب حي واجير يعني كله دي بده قد وح كان نبا لكن وح لو بعينه ميسلا ولا فرد الصورة هاي اللاصمة إسا هاي إسا صح اللي وسيرد وح برشاد وح برشاد قريب كله هاي إما كيور بحد لا هاي إلي جينو ها نافضة ها نافضة إنه يكلم عبناته وانقرت إن دلعت وسوق لسا لو دلعت وسوق لسا تركي مسكحدي مركع هالكلام كوي ما دو qof kasto waxa la siiyay wuxuu baahna alaabta lagu siiyay ma tuuri kartid ma jabin kartid markay ka xumaadaan waad cilinaysa waad bedelaysa tu cusub lagu siinayo waa wayna jeedisay taasuma ha sax iyo soo qaaday qaatay qaadama ha waan gartay hello telefoon ma qaadanay hello assalamu alaykum alaykum assalaam rahmatullah walaal aad baad u maasantay ka qayb qaadashada barnaamijka soo dhawow waan dhawaa walaal waan dhawaa haye magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa noor baa la raba walaal balan salaam haye umar ma had kaga qayb qaadanaysa barnaamijka ama ducale aad u soo jeedinaysa barnaamijka horta labada inna dhalinyaro dadiina soo salaamaya marka labaad waan ka qaadan walaalkan ducale oo salaamaya waa uu ka qaadan walaal ka qaadan horta ducale waxaan kale waxaan soo jeedin lahaa waxa tahay nin ma indhaligid waayo waxaad ka karti badantood ka dadaal badantaa in badan oo maanta cindi dhammaan lixaad wada qabta laakiin waxaad qabatay waxaan ayna qaban dad lixaad fogu dhammaystiran yaho xaafadaha yaryaraha iyo dhulka iska durduro iyo jira marka waxaad qabatay wax auna qabanba dadka idile lixaad fa u dhan yahay dhammaanteed isaga taasaan ka odhan lahaa sax waxaan ku odhan lahaa ma lixaad li-id ma wax kaa dhaban ma jire wax kasta waad qaban kartaa oo qof kasta au qaban karo marka xagga bulshada waxaan ku odhan lahaa soomaalidu iyadu dadka baahida gaarka ale ku dhex nool waxay u sameeyaan in ay kaalmeeyaan iska daaya cay way ila daraan waayo mahmahba ula baxaano waxay yidhaahdeen wixii casarkii la isku asaxu shaacii waa la isbaxaya waan gartay markay dhibaatada kaa muuqatoba marka inay kaalmiyaan iska daya caybay kula dareen ha mujtamacyada kalena lama qaban waxaas laakiin waa wax ku gaara umadagaa soomaalida marka waxaan godan lahaa ina wacyigelin loo sameeyo dadka mujtamaca rejibut oo laga yidhaha waa dadkan waa dad sidiina waa dad sidiina awoodliga wax ka dhiman ma jiro waa inaad kaalmisiin waa inaad garab qabataan sax oo wanaag loo sameeyo mujtamaca halka ay ka fiirin lahaayeen ay si gaara u arkayaan amba qof qofka ka liita u arkayan waayo kama liito wuu ka karti badan lahay wuu ka karti badan yahay ilaahay hadduu qofka wax au dhinac ka qaado wax kale oo waxa bedelkiisu siiya labada waxay jirtaa laba indhala-aaneed baa jirta ta indhaha aan arkayn iyo ta qalbi indhala-aanta dhabti waa ta qalbiga waan gartay ee tani aan arkayna maaha way dhaqaban guud ahaan kolley dadka araguu ka maqan yahay oo qalbiga ayaa u furan marka wacyigelin inaa loo sameeyo inaa la sameeyo ururo dhalinyar dadkan garab qabta dadkan moraal siiya kor u qaada waayo waxay ka naga hooseeyaan ma jirto waa dadn laakiin mujtamaceenu sidaas u arkaya marka dhibaatada xunoo ku jirta inaan u arkayno qofka sida kale inaan laga saaraanaan jeclaan lahaa aad baad umaasan tahay walaal aad iyo aad baad umaasan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka runaanta dadka inta ugu badanna la soo hadlaya way ku hambalyeynayaan way ku mahad celinayaan sida run ahaantii aad firfircoonida aad u muujisay run ahaantii haye fadl waxaan jeclahay su-aashiidii hore oo telefoonada ay naga soo dhexgalay inaan ducaale xasuusiyo isaga ay ugu qoran tahay qalbigiisa hibada gaarka ah ee dadka aragtidu ay ka maqan tahay ay leeyihiin ama la odhan karo dadka kale ayay ku dhaamaan ama ay kaga horeeyaan maxay tahay su-aal kalena aan ku lifaaqo muhiima iyaduna intii aad ku dhex jirtay barnaamijyadan ummadda aad ugu helinayso ha noqoto mas-uuliyiin ha noqoto dad maalqabeen oo ilaahay wax siiyey
عيد كتيرات الدعاء لو أنا قلنا أنت أسبان كو قدر سنة يا مسوي أنكو قرب شو ذا إن هالكين كعوي يا ملك ولا تي إن أرتدى لبس أبي مهما سكر ولا فاول أنا سوي أقوى إن أرتدى هي تي هي وذا كورين أي أرتدى قفل سوي اسمه يقانو هدي ما ترى الدعاء لس كورن إنك هيك هيك شيء كره أنا وحنا أسك شو إحنا قوها كودر وعك النقص هذا أرتدى شو على ربنا وكسي سبحان الله صلوا إن أرتدى لكن انت عندك كم مقلو واحد ذاك عندنا عرفتوا كم قطوي حسوس بدين حسوست يكون في عين صح يحفتك مركا ماذا ما عرفتوا عين واحد كم هي مركا عندي واحد كأرت مسك هذا واحد حافظ ويسي دينسا وحي إيش كل هذا إمك يا هذا بدي بقبل لكن أنا وحي أنا مقلي كل ما قال سوا هالكي عرفتي دلها مقلب عن كذي واحد بس بدلي وانقرت أنا يقول لهم واحد بدل حسوس وهدي أن قفك إذا هذا إن الآن توان أقبله هذا مهم صرنا كعلن قفك إنه إن الآن تقبله وكفر حسن هذا إلى ودع المكين على ونك على ربه فهم وكفر حسن هذا صحيح إبرو كفر حسن مركون هرك قف جارو إن مركز تاسع واحد لا فايت حسوس تلقوما لقوما جارو ها سؤال متكل كيف تروح عنه حقا بيت ربش يعني فهذا صورتها صورتها ذكي بين ترش أي سهر بحية إيش كمان قرين كرسي مرة حتى عند الدكتور مع حماشة الله إن بير طال ما حنا من كرتين قارب الدعاء كم بحية كم بيبون بعدين فرش إيه والله ودك وحنا جوا تدبات إيه واحد أقول ترى تبرامش كنا نطهير قليل نوع إيه اللي كبر ما هدوا علو وإلى سنة كلا بدو كن يتمكن وحلاه شو بدي عن صارها إيه شخص أنتي إيه وح يدا أم بالشخص أو ما أنتي لو حاسة كل قرارات هذه مارك إيه وهاي وراء مدن وان وني كقاب قلي وزير دو حبر شلا واجي الصو نلقى وقابسي وك جابر بقى جالس وك فلنتا هدوا علو عايز يدي بس بمن بواي نلقبت هذا وشاس كديم إمك إما شحاي جا رنتي واحد بدل ما يديس كورة شيء كسر لكن إلا مانطة ودرجيني سين لكن أكون الجون هيك إلا حاجة يعني دولة حكومة إلا مدحون اتكسته إني هوشنا حاجة لقب دولة أكون الجون لأن بقى مدودي وادت كي مسؤول كهايم وادت كي له مملكة وديبي وادت كي له ودود ما تقيامه ومها وانا مسنا هنا تتكلم على قبائل كريج جيبوتي واحد بدل بيكون بحياه سكله بعدين صدم واحد بحياه متكلم خضر وجرت واحد راسه ما له ور لهلا طلال لهلا وكح اول بعد اماتن كاجي مسؤوليتي ضدك ارمان اي قشيين ذا وركي هو كل تبينه مركا ان شاء الله ان انت او دنك مسؤولان كمال قبينهان كدعاله اهان يدك ادو يينه سبا اسلام وهو جوا مفتاحي ومفتاحي وانا احول محمد هذا اللي خرب على عبد الله دغدغي برنامج كبان سو غارني فاطمه ادن كوغ ما نقيا بل دعالان سين هذا لدي غو دنبيه يو وخي فريمو جعل يهين او هلكن كتبي هذا فرصتك فايسنه ان اورتغنتي وحان اورن لها وتواد ماشتي نوتا لبدين اوت نغه بلابيا ها ان فاطمه يو خبر يو فرصه قامده يو مدح هذا عبد يو دمان ارتديده ها een waxa uu la hawlahayo jidka aan maanta caawan ka hadlayn jid meel dhuma ha waxa jidka waxa lagu xisaabtama aragti dhaw iyo aragti fog ha marka wax la qiimeeyo hawlaha iyo ula haybaysaa aragti fog iyo aragti dhaw sax ee ku saabsan toddobaad iyo laba toddobaad laakiin aan taa ka sii jecla in la fahmo in codsan waxay tahay aragti fog in dad xukuumad shicib la isku diyaar garoobo yaani hawsha loo kaco sax dadkan wadadka codka laga doono codaya qof kasto codey markaa codayna waxa dhaa warheeb ilaa ku codey maxaa noo qaban waxaan jecel dadka siyaasadda ku tartamay dadka inay la soo kala badiyo hatta bal programku meel la kala doono sidii sidii waxa ka sheegay sax anoo dal qabto waxa siinaya hay'adda baan siinaya meel ka kala wax ka siinaya wax ugu daro in wax lagu daro aad ma san tahay telefoonkii ugu dambeeyay oo la tilmaamay in jarmalku yahay alo salaam aleekum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سو دو ولال مقع عاجي مقالات كسر ليس. ماذا عاجي محمد داهر بعلى يراوا. ها. جرب كان كسر خلايا. عاد بعد ما تسمت هاي ما شافوك إذا نقلص على ليس برنامج ما عاد كي قب قادم إسا. ها هو
waxaan jeclahay inaan fahansiino maxamed oo barnaamijka ayuu toos ugu jiraa ducaale waxaan jeclahay inaad insha allah si gaar ah inuu kula hadlo jeclaa waan malaynayaa maxamed uu si gaar ah mar kale kuu soo wici doono aad baad umahadsantahay maxamed daahir oo jarmalka nagala hadlaya balhay gabagabada ku soconaya waxaan jeclaa sidaa barnaamijka aragtida fog inaan yacnihii aan mataqaanaay aan ka midano oo jabuuti aan ka dhisno xarun dadka lagu tababaro oo sidaan sheegay qof kasta oo baahi gaaro aragtio ka maqan tahay aan mas-uuliyadeeda qaadno waxna akriyo waxna qoro dadu doonin ha joogo faydo aan sino waan ku tala jiraa talabaad waxaan xasuusin lahaa dadka aad baan u salaamayaa walaalahaygii sweden aan baa duudayay sidii maxamed daahir iyo xasan jaamac iyo xarbi iyo dad badanoo aada iga qabeel qaabay hoosha aad baan u salaamayaa oo runtii aanu saaxiibanahay iguna dhiirigeli runtii idris moomin walaalkii waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa sheekhka reer jabuuti jabuuti dhammaantood waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha jabuuti jabuuti isagoo runtii waagiyaan inaan xusaan jeclahay waagii aan bixitaan inaan dawada baxa aan damcay sa ay u garabgaleen isagaa dhiirigeliyey waxay la qabtay ilaahay inta kusaga isagaa gacan qabtay madaxweynu marka isagana waxaan leeyahay jasaakallah khayr dekule dadaalkii iyo wixii aan soo bartayna waxaan rabaa dalkii aan kusoo cushuun shicibka iyo ummadii aan ugu faaideeyo waxaan lahay dahawshii aan wakaad hawshii maalintaan beelaa maanta ku jira shicibka iyona da waan dhamaan reer jabuuti iyo intay garaan san waan salaamaya dhamaantood aad ba umaadsan tahay aniguna waxa aan gabagabadii oran lahaa barnaamijkan intii aan ku guda jiray waxyaabaha sida gaarka iisoo jiitay ama inaan hoosta ka xariiqaba ay tahay waxaa jira qurbajoog reer jabuutiya oo in badan lagu celceliyo dalka haddii aad maal gashataan waxyaaba badan baa la idin fududayn karaa laakiin ducaale in uu dalka maal gashado ama dano gaara isaga uu ka samaysto iska daaye waxa uu door biday inuu fikir ahaan iyo jeebkiisa ahaanba dadkiisii baahida gaarka lahaa aragtidu ay ka maqnayd uu wax ugu qabto marka waa mid aan ku ammaanayo firfircoonida iyo dadaalkaasi waxaanan u mahad celinayaa idris muumin cabdi oo ah gudoomiyaha dadka aragtidu ay ka maqan tahay oo barnaamijka noo fududeliyey waxaanan ku leeyahay intaad joogto howlahaad qabanaysa ducaale dadka ugu horeeya ee ku garab jooga annaga ayay noqon doontaa radio iyo televishonkuna barnaamijkaagaasi waxay uga qayb qaadani doonaan sida ugu haboon haddii mas-uuliyiinta ay ahaatay iyo haddii dadkiaad ugu talagashay ahaatana inaan ishelay caawa laga bilaabo ayaan rajeynayaa aad iyo aad baad umaadsan tahay faadimo aad iyo aad baad umaadsan tahay ducaale saciid maxamuud barnaamijkii toddobaadkana gacanta idhib aad iyo aad baad umaadsan tahay waa kaga mahadcelintoddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa kulankeena dambe haddii allah wada la raalli ka noqdo toddobaadka dambe barnaamij kale iyo mawduuc kale inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo waxaan idiin rajaynayaa